madaxweyne ku xigeenka Jubaland ayaa waxa uu booqday xaafad ku taala magaalada Kismaayo kadib markii waxyeelo ay gaarsiyeen mowjadaha badweynta Hindiya oo halkaasii soo gaaray Saabir Cabdul Qadir Warsame ayaa eegaya mas'uuliyiinta Jubaland oo ugu horeeyay madaxweyne ku xigeenka koowaad ee Jubaland Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo saraakiil ka tirsan kuwa nabad ilaalinta AMISOM ayaa kormeer ku tagay xaafad ku taala magaalada Kismaayo taas oo ay ku soo fataaday badweynta Hindiya iyadoona mas'uuliyiinta oo kaashanaya shacabweynaha xaafadda Daabiyaambo ay xireen meesha ay ka soo jabsatay biyaha badweynta Hindiya waxaana markii uu soo idlaabay howlgalkan saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Jubaland waxaan halkan taagan tahay waana gudana waajibaadkiina sare aan u qaadnay iyo ballanta aan u qaadnay shacabkanaga inaan amnigooda ilaalino inaan mas-uuliyiinka noocaan usoo kala markii yimaadaan inaan mataalintana wada qaadanno sidaa darteed habeen iyo maalinba waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno shacabkanaga dhibaatadana aan la qaybsanno mana aha Kismaayo oo keliya hadda dhibaatooyinku meelaha ay ka dhaceen ilaa iyo buur gaar oo ka jirta fatahada badda way ka jirtaa sidaa darteed dhammaan beesha caalamka waxaan u baaqaynaa wixii gacan ah way ka geysan karaan inay ka geystaan una soo gudbadaan dadkaas ay waxyeelada ku gaadhay fatahada badda sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubaland Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waxaana hadalladiisa ka mid ahaa waa qadar ilaahay fatahadan waxay ka mid tahay masiibooyinka maxaa la yidhaahdaa ka jira dalka soomaaliya masiibo ka mid ah sida abaaraha iyo fatahadaha iyo wixii la mid ah insha allahu meeshaan aan taagannahay xaafaddan la yidhaahdo farjanno qaybteedan soke ee laga soo bilaabo olombik wixii midigta ka ah ilaa iyo beerta barawaa ilaa xaafadtan midigta ah waa iyaga biyaha dhex fadhiisteen ilaahay maadiis dowladda Jubaland iyadoo shacabkeeda ka dhamqanayso waxay sameeyeen maanta iyadoon u kala harin shacab iyo xukuumad iyo baarlamaan iyo dhammaan maamulka oo dhan heer degmo iyo heer gobol iyo heer dowlad goboleed gurmad aad iyo aad u ballaaran shacabkanagana waxay u tahay wanaag iyo farxad inay leeyihiin ciidan dowladeed ama dowladda Jubaland ciidankeedii ama kuwa dowladda federaalka ama ciidamada AMISOM gurmadkan maanta wuxuu na xasuusinayaa gurmadyadii la soo maray abaartii dabadheer iyo waxaa lamid ahaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka qayb qaadan jireen mid lamid a weeye saasi leeg wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha qaybta ay ka qaadatay ma ilaabi karno saasi leeg wasaaradda arrimaha bulshada iyadu laftirkeedu shib ma ahayn shaqo badan bay qabatay dhammaan reer Jubaland waxaan faraynaa inay garab istaagaan dadka kala kacay ee masaakiinta ahaa ee joogareyaasha ka qoyeen ee alaabta ka kala daadatay in loo soo gurmado reer Jubaland aan iskugu tashanno dowladda federaalka ah waxaan ugu baaqahayaa inay garab istaagto dadkaas ayaga ah ee marna abaarta mataqaanaa ka barakacahayay marna biyaha ku soo fatahay ama sunaamida ku soo fataaday inay soo garab istaagto dowladda federaalkana waan ugu baaqahayaa dowladaha caalamka ama beesha caalamka waxa la yidhahdana ayaguna qaybtii ku lahaayeen inay ka qaataan baan ka codsanayaa baaqaasna waa dirahayaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaa socoto dadaalo ay wadaan maamulka Jubaland iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadda Daabiyaambo sidii loo xakamayn lahaa biyaha badda ee lama filaanka ku soo galay xaafadaha waxaana hadalhaynta ugu ballaaran ee ka jirta magaalada Kismaayo ay tahay biyaha badweynta Hindiya oo aan looga baran in ay soo fataado iyadoona ay jiraan cabsi ballaaran oo ay qabaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo Saabir Cabdulqaadir Warsame Saabir Honesty Telefishinka Caalamiga Soomaali Cable magaalada Kismaayo